حلو منك حضرني حاد دوب الواحد كرنت المجاهد أفرين نمكا ما تغنايه هستجب هدا قلي بورها قعن لباح واحد لي معلومات الشيء إلى حالي وحالي لها نكا وارد على وعمي منك يسايا واحد لي وقر مقصدي وحيالا بضم وكها لي انت يدير انت داو عين ما تغنى وكها لي يوحي ما تغنى السالد وقعانت وما تغنى سوكش ودول الساقي دونها دي ايه بجرادو وحاك رو دول الساقي دونها ايضانا حالات دقود ايه سمالي لان ايضانا يمشي يكو سعوتنا وان دول تجد دونها دي ايه بجرادو مقالك الشرقاء سابتين اهلا وداقي رامي شكانو هيرا فرانقين دونها سعيك يقول افرين وقر مقصدي وحاك وكها لي تراد اي درين وحاكها لي انت داو عين وحاكها لي حضر كيش حالي دابا قري يقولها انا وحيدا نقدر ما تخانا مرة هتبا ايدا كم الصادر هذا اللي يا عمري وسؤاله سويدين تمر قولي ما كنا نسولو وان مغلي سي خطرك افرين ما حكى قبل ان افرين هذا الكيس وحي بحي ان ارتو وحو شيغي او ديلي 8 7 قفود امركا ورا اقرنا ان عيدمه سومالان waxa kale oo sheegay in ofreen in dhaawac inta soo ka badanyaa oo dhowr 20 gaaray hadii marka dhaawacyada qayb ka mid ah dib ay ka dhinteen wararka sida ay sheegayaan wuxuuna sheegay in dhaawac fudud asaga uu soo gaaray hadana waxa la yeejeedaan qof kale oo jira markaasi oo asaguna dhaawacmay inuu jiro oo laba ay ka dhaawacmeen waxa laaynaayo ciidamada Soomaaliland ee taa xaqdarada iyo adabdarada iyo duulanka ay ku soo wadaan taas oo sheegay inay sii socon doonin hadda wuxuu sheegay halganki waa sidiisi hadii ay awood leeyihiin soo socdaan waxaan maqlayno yir in al-amray dadahay warbro garaxad istaga oo soo laaya oo buuraha gala hadii anagu booliyan joognaano yimaadaano yirada tabar hayaan marka in ofreen wacdar ayuu dhigay in hadana wuxuu taageen wali oo soconaya dagaalku in mana jir karto in sabab aan gumeys u yeelna ayuu yiri oo gumeys ma si jir doono sax marka in waxa amaleysa in Soomaaliland ay burbur qarka saartay oo dad ay burbur kana qarka u saarantahay ay dumaleysa maalmaha soo socdaana dagaalku si balaarna xalay uu arkay sataliyihii booliska iyo sirkaahin oo hadlay dhahayo in xalira in waa in la soo afjara nimankaasi Cabdiraxmaan Cirra ka dowhal loo xiri in xoog iyo ismaqoonin la isku soo afjaro ama dagaal lagu galo ma ogolin wax wanaagsan ma aha marka xaaladu meel xaalis ay gaartay Soomaaliland Muuse Bihi asagoo sida qof dhagoola madaxtooyada ku jiro ayuu markaas halkaas amar ka soo bixina u leeyahay gala marka gala de dagaalka hadoo wax kale wala su'aal ku weydiyo oo frame one maqalnay xalay ciidamada amar balasi kaahin amar uu siiyay dabagal amar uu siiyay wuxuu yiri gala dagaalka amar baa qabtaan howlgalka la galo ugu dambeeyay howlgalka xalay howlgalka xalay de ciidamada horta way soo direen laakiin ma soo gaarin gacan libaax wali okay waa meesha suudiinta mudan ciidamadaas xagee ka dhaceen ciidamada shaki ayaa jira oo inay kala qaybsameen loo badina sababtoo ah ciidamada marka la soo diro mar walba ciidamada la soo diro garaxadis laga ma weyn karo sababtoo ah ciidamada isku dhexmelan yihiin ciidamada Soomaaliya haysto awooddooda waa garaxadisba marka ciidamada waa soo direen gacan libaaxna ma soo gaarin teeda kale waxay arkayaan meedadki iyo saaxiibadooda iyo dhaawacyada oo la qaadaya ay maalinba arkayaan oo shalay meedadka ugu banaa la qaaday dhaawacyada ugu banaa waa la qaaday marka shaki ayaa ayaga naftooda hayo in dagaal galan buurta gacan libaax iyo inay lablabeen teeda kale buurtan ma aha meel lagu dagaalami karo oo intee ciidamada Soomaaliya kor dagaalamaan ay jibaadanka ka adkaan karaan ma aha hadii wada hadal uusan dhicin waa sida gooja cadda ee Soomaaliland ee SSC ay ku kala bixi waayeen oo kala waayeen waxaan walaasaa marka in nimankan la yiraahdo in Soomaaliland iyo ciidankeeda inay ku fashilmi doonaan qaabka ay wax u wadaan laakiin wada hadal hadoo dhaco ciidamada markaasi saas lagu soo xalliyo waa macquul hadii kala dagaalku uu sii socono sida xaaladu ay tahay ninkii la xukasho wadna santahay waxa arkaynay rag badan oo ku naqaanay gooja cad inay joogaan oo ka soo muuqday garabka matqanay oo fureen oo kamid ayaa simbal balarshe oo inta badan qaybta muxuu aha barbaarnada iyo cayda u qabilsanaa SLNT maantana asiga wuxuu leeyahay matqanay mujaahid dan kala maray haddii saas la matqanay waladii matqanay leenay bari xulista matqanay u lahaa argagixisa shaad Soomaaliland oo la jiray maanta Soomaaliland way kala tagtay mar hadii la kala tago dhinacii asalka qaranka shay u difaacay qaranka qaranka u lahaa maanta ma taqaanay la socdo ma qaranka qaran xajis difaacaad baasho isbedeshay baasho markay isbedeshay nool meel u sii gurtaa magta sheekh aad wali waa arkaysay in wuxuu difaaca SSC oo markii hore nin wadaad oo iska guudo ahaa oo wax dhibaatana aanayn haddana marka xaaladu xumaatay wuxuu noqday nin beeshisa in difaaca waxa aragtay abaan jaamac kadii oo abaan Soomaaliyeed ahaa qof gooni aan target garan jirin ama marka hore aan aadi jirin ama target garan jirin ayaa hadda wuxuu yahay in rais SSC waa beeshi soo difaacaya oo gabadha ku difaacaya hadda marka hadda aragtid nin maxaa la dhahaa marka hore qaran qaran dhigi jiray oo markaas beel beel dhahay hal yaabin sababtoo wuxuu difaacaya beeshi uu ka soo jeedo arinta marka hadda waxa keenaysa Yasiin Balbalash
بكير وايد هاد يجري سما سيف يعني هاد يعني نيكا سويجري ها سوراني سوراني لسه جو دوجري نيكا نعانوها لكن ده بربقان ده العوق قاجل لحد ما صبي حي اسوق وكلا فرتين ما دام جبهة دوري جبهة عيد ما كلا عصب أهر لأي جاري تذكر لو حال شيء إس سي قاتم إنه هوب يساند ملتر كورة جندو أنتو جبهة جر حدث ما دام إسكو هلجن إيهين صاحب الأون أي نقدان حرر ونكسن ورح مري أن عبد مذوب إيه أوفرين هذا أوفرين هذا الكيس هو جدا بنان كوسكاني أن عبسيدي يقولوا الكليقة وأوفرين داعمي أن واحد لوسو وير وأوفرين داعم حلا اللهي لكن أنت ماشي كبح لكن أنت ماشي كبح شكله هو هلاي وأنا بدخل وداني وأحب دبعت أن مجرته هذا مصبيحي ما ملكي سير جيم كيسنة ما لا ينسك صار دونا لكن حلا أي مدة صوت درين إيه كلا بحي قبائل وكلا بحالي عارس بس وقصدي إذا مدة دار وجي أو يشان قبائل جر حجز أو وجران كوا كلا دجال قبي أهم بديدا وجران كوا مصبيحي أن أسر نكيس تاجر سنة وجران وأكل قبسمين مركب مرة البع أيضا هذا الله بعتقف بلودرت لو بعتقف سكوا فكر من قدونا موسى تنهي ستوئي تلا حمد أو سمال لنقود حي وارتاسي إن عيدا ماذا أسوي كسو جيدنا ما بدك على مانبا قو جاعدكو كسوغن هور أول واسكال حفريان ما بدك على مان وحالة درا هور جعلا إيو حالو درا إيقر حيث سادقال كلو درا هذا كان نفس كده ده كله صار دراني كتليه عند أرجس وحالي ربيش كوي كسوج جدا وماش كل إنتي تليه جودة عينك على جودة بكوك بوها إن تليه اسمك إن شال دجال كل إنتي إن وال والس كهر مري ده كان محلها مدوان كي ده كان حالي ربيعها كلها جر حدس ك وحياة وصو موسو بيحل لكن ما جرينا أيوه إذا ما كسوج جدا إن حوار أول أما ده كقاس كأسق لفتيس سعد موسو حا ما جرينا دجالك وحقو تلقى لي إن أمدان كلا أولاي سكولاي أسوقنا مركز تلاذ وآخر مركز موسى بيحي سبلا وبربري هذا نقوله وكسي إن عدي هاي إنه تقال كسي وضع ما الماسو صعد من حاليا ما إن لك لبيح دهنا برتقى عن لبيحنا ما أنت حتى إلس كفر سارة وبدلتها هذا الك أوفرين يوم ولد دول تاجرنا هاي مركلة هذا الكسح كم إذا سمال لو حجي يقولي بقى كواحد موسى بيحي هو جميله تد كبين بربكان بكم إذا تارين هي وحوش هاي أسكرت الشري ودول استعيميت كده إيه شان يتوان يقبض إنه هايين تضوي توان سقال يتوان سقال لما طعنا يدعو عينه هايين لكن إيه لما طعنا السقال لما شاه إنه شيكتين وحوف شري تكها تكو اللي قدري خنط وشيكا وشيكا لما طعنا تكي هذا واساس دي إس سي هاتو قاتل بركي لدي قال من جو جعد دك كنا مع سراكيش إلا هاتو وقار الأخري أولي رهول قالي كجران تلفون اللو موغل ورق مره راقري اخرتي ها مركه ده تليفون مو جرب هذا الرقم كلا وهذا ماشان كو دمات دد با لاي قرنايا او لي 9 اسكريا دمتي وحا لاي قرناي ان 20 دمتا لاي يابا ام دور 20 دمتي دد كودي لاي قرنا او وحا كلو لاي قرنا عيدمده كلا ee lagu laayn doono meesha la soo gelin doono ayaa laga qarnaa waxa baratay ha meesha haddii go'ja cad 2000 kaga dhimatay 4000 kaga dhaawacantay dadka waa laga qariyay wax yar oo markaas baraha bulshada soo daftay mugi inta badan waa la qariyay tan waa tiyo kale to waxa rawaa inay qariyaan sababtoo ah hadii loo sheego waxa niijabay ciidamada kale dagaalka la soo gelin rabo ee kan niijabay dagaalkaas arintaa marka muuse biixi waxaan dhig karnaa in asaga iyo sirkaan islaamgal xal shir ah u socday shirkoodan waxa ka soo baxay in jabhadan la soo afjar intay sawaynaanin hadii ay weynaatana dhibaato ay keenan karaan waxa kale ku shirkooda ka soo baxay in beelaha garxajis raga siyaasinta ganacsatada wax garadka dhalinyarada in la ugaarsado oo qorsheen inta loo dego la yiraahdo hub loogu diyaari guriyaha hubkooda marka guriyaha hub loogu diyaari la yiraahdo 12 ake iyo intaas 7 ayaa soo qabanay waxana lagu soo qabtay in asayga uu waday in beesha garxajis ay ku soo gacan libaax xalay arkay sabruuc sidoo looga taageeray in ciriga wax ka dhacwa la socona in dagaal iyo gacan ka hadal iyo in magaalada lagu gubo ay maraysa marka Soomaaliland way burburtay meeshii ku dambeyd doonto waxa umaleena in hoostiga doonto magaalada Muqdisho ee dawladda federaal Soomaaliya ka arimso gool halkaan u dambeeyo maalmada shalay arin aad u xun baa madxaay dhacday kadib markii la diray askari italiya oo ciidanka araliida in madxaay lagu istaagimaydiisa oo madax laga tagna horta taas waa waxyaabo dhaqan aad u xun waaye in wax dhaqanka Soomaalida loogu yaqaanana ma aha waxaan arkaynaa in ashabaabka ay inta la leeynaay in inta meedid badan ashabaab la leeyay ciyaar lagu dul qabsado hadko horta meedka ixtiraam ku leeyay qofka marka dishad ama dagaal uu ku dhinto qof ruuxiisa kula deeyaysa tii asa dhinteen waa tii ha wuu tagaasaga ha marka maba ahayn ba in sabab aad ku istaagto ama aad ku soo bandhigto ama baraha bulshada waxa asoo geliso wax sanada ma ahan ciidamada hadda oo gaamiyay ninkan la oo fureen waa ugu digeynaa dhaqan xumadaas inuu sameeyo qof marka uu dhinto xuquuqdiisi oo adiga kugu la dagaalay ama maxaa la wax dhanba waa dhamaatay adiga oo kugu leeyahay inaad asturto oo Ilaahay uga baqdo hadii aadan duugayna dadkii radiis ama dadkii duugay u fasax ha laakiin meed madax lagu istaagay taasi hormar ma ahan waa nacasnimo waa doqonimo meesha ugu liidatay waa
ان وا كونفورت سومالي markii shabaab kasta lagu sameeyo kale dadku way diiday dadkan waa dad Soomaaliye fikirka laga xado haqal damaano si aan aan wax wanaagsan wax u sameeyn laakin in meel lagu istaagay in meel ciir lagu dul qabsado taas wax wanaagsan ma aheyn hana laga waanto walay cukash aad u maasan tahay daawad yaalta san ku soo afneeyay barnaamijkan muqaalka shirgareysa haddii inaan la wadaagno.